wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland oo ay weeliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda duulista ayaa waxay maanta kula la qaateen maareeyaha garoomada Puntland. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhanka garoomada, waxaana qabsoomin iyo qorshayaashii lagu horumarin lahaa garoomada Puntland lixda bilood ee soo socota. Intii kulankan socday ayaa si weyn looga dooday kor u qaadista amniyada garoomada, tababarada iyo horumarintooda. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor Gibile ayaa kulanka kadib ka warbixiyey shirkan. Shirkan oo duluucdiisu ahayd in dib loogu qiimeeyo saddex sano iyo barkii dowladdan ay jirtay, waxa wasaaradda u qabsoomay iyo wixii horumar laga sameeyey ama xagga infrastructure-ka iyo airport-ada, xagga duulimaadka, xagga tayada shaqaalaha iyo serviceka loo hayo dadka reer Puntland. Nuxurkiisa ugu weynina wuxuu ahaa in bal sanadkii iyo barkan waqtiga dowladda ka dhiman qorsho weyn oo lagu shaqeeyo oo horumarineed lala yimaado oo goolis la hiigsanayo la rabo in la qabto, runtii dood dheer iyo warbixino la kala qaatay. Waxaa madaxda wasaaradda dhammaanteed ama ha noqdeen wasiirada ama agaasimaha guud ama agaasimaxigeenka ama maareeyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha airport-ka wasaaradda tan, waxaan ku ammaanayaa runtii dadaalkii iyo shaqadii wanaagsanayd la qabtay muddadii, iyadoo shaqayntii wanaagsanayd ee ka muuqatay, iyadoo runtii ay wasaaradda u qabsoontay waxyaaba waaweyn oo xagga horumarka laga gaaray, oo igu horeyso labada airport international in loo helay shirkada caalamiga oo maalgashi ah oo maaragtay diploma iyo tayo shaqe intaba ay maaragtay si weyn uga qabsoontay, iyo horumar airport-ada inta kaleba lagu kordhiyey oo xagga qalabka iyo xagga dayactirka iyo xagga maaragtay tababarada intaba ah iyo xagga amniga kor loo qaaday. Runtii waxaan rajeynaynaa shirkan inuu dhalo qorshaha la dejiyey lixda bilood ee soo socota wasaaraddu ay ku shaqayn doonto iyo madaxdeedu iyo qeybeheeda airport-adu iyo sanadka soo socda higsigii qorshaysnaa. Markii dib loo eegay, waxaa lagu kordhiyey qorshayaal waaweyn oo la rabo in la xaqiijiyo, insha allahu tacaalana kuwa si wada jira loo shaqeeyo, la isku dabagalo. Cid walba shaqadeeda maaragtay ay u xilsaaran tahay maaragtay ay ka soo baxdo. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in bal dib habeen laftigeeda lagu sameeyo airlineska. Waan dhaqso insha allah shir weyn u qaban doono, waan dib ugu eegayno qiimayaasha Puntland lagaga dhoofo, tayada diyaaradaha iyo joogteynta maalmaha flightskooda oo maaragtay airport-adu ay ku kala duwan yihiin. Qaarna ay maaragtay todoba maalmoodba haystaan, kuwa lix maalmood haystaan, kuwa afar maalmood ay haystaan. Waxaan rajayn doonaa shirka kani inuu dhalo yooliskaa la goostay kuwasidooda u dhaqangala. Waxaa kaloo iyana dib u qiimeyn lagu sameeyey shaqooyinkii socday, wixii laga gaabiyey iyo wixii qabsoomay. Runtii waxaa soo baxday, waxaan uga ku ammaanaynoo madaxdii kala duwanayd ee maalintii shaqooyinka gacanta ku hayay, waxay wasaaraddu la imaan doontaa in shaqooyinkii dib maaragtay aad loogu labalaabo yooliskaas oo dhan la fuliyo. Waxaan kale oo iyaga laftigood ballan qaadi doonaa in tababaradii aqoonta madaxda kala duwan ee wasaaradda u leeyahay filiska airport-ka iyo shaqaalaha intaba in maaragtay la badiyo, la tababaro oo maaragtay la kordhiyo. Airport-ada aan hadda maaragtay infrastructure-koodu ay shaqada weyn u baahan yihiin waa hadda noogu weyn tahay airport-ka Galkacyo oo saddex airport international-ka ahaa isagu maaragtay aan nasiib u yeelan, labada airport kale waxyaabahay nasiibka u yeesheen, inaan lixdan bilood soo socota xaqiijino in loo helo qorshe horumarineed oo maaragtay fencing-kiisa iyo runway-giisa iyo hadda laftigeeda inaan qorshayaal loo wada ay jiraan. Laakiin waxaan isbarbar dhigi doonaa waxyaaba badan oo la kala doorto airport-ka baran oo insha allahu shaqooyinkii laga qabtay qardho aan rabno laftigeeda maaragtay tay ahaan in la gaadhsiiyo ama fence ha noqoto ama maaragtay stripka runway-ga ha noqoto. Anigoo ku hadlaya afka madaxda wasaaradda,
wadaad halkan fadhiday kala duwan ama agasimayaasha ha noqoto ama wasiirada ha noqoto wasiirada guud ha noqoto ama maaragtay maareeyaasha ha noqotee runtii aad baan ugu mahadcelinaya shaqadii wanaagsan ee aad soo qabateen waxaana layna ka rabaa oo layna ka sugayaa inagu muraayadii Puntland laga soo galayay bay nahay service tayaa oo qofka ka soo dhoofaa oo airport international uu ka soo degay airportadeenna baynu joognaa marka inaynu kuwa la tartano gaadhsiino maaragtay revolutionkan aviationka ee koraya oo runtii madaxdii kala duwanayd inaga horeysay laftigooda meelaha ka soo bilaabeen aanu ku ammaanayno inagana waxaa la rabaa intaa dhiman inaynu dhammaystiro insha allahu tacaala maxamuud faysal warbaahinta dowladda garowe